waxaan soo dhaweynayaa martida ay nooga timi kilika shanaad ayaan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan afrin soo dhaweynaynaa. Waxay taas ku tusay in dadka iska xigno ayna tusisaa aaskiiba ka soo qayb galeen ilaahay u naxariisay xaajigii. Dee warkiiba oo dhan waxaa sheegay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar baa sheegay Cabdullaah. Anigu wadaadada culimmada beri weetaan kaftanaanaga iyo xasan cabdisalaam ayaa dabay joogna buu yidhi birita waxaa la akhriyayaa roobdoontii waxaa yidhi culimmadiina cusub lagama aqbalay kuwii hore laga aqbali jiraan ku yidhi kuwii sakada qaadan jiray feera dhex mari jiray tahliisha quri jiray baan yidhi ayaa laga aqbalayaa show maalintii aakhirada maalinta ku xigtay roobkii curtayo wuu soo garaacay wuxuu yidhi ma ogtay in roobkii daayay Faysal Cabdi waxaan ilaahay baa idiin markhaati fure baan ilaahay baa mahadsantay waa iga hesheen way fiican tahay suumada caynkana way fiican yahay hase haddii waxaan ku talin lahaa sidaa Sheekh Cali Jowhar sheegay inagoon aafurin in culimmada loo yeedho la talada wax laga siiyo wayna wada saaran yahay xilku xilka iyo mas-uulinimada mas-uuliyadda shacabiga ma saarno kolba dowladda la doortay madaxweynaha la doortay qof kastoo muddo kara reer Soomaaliyeed wuuna saaran yahay marka waxaan leenahay yaa la isku eegin bahasha doorkii hore ee riyaada joogay waa isqabqabsan jirna anaga iyo asxaabtu culimmadu wayna soo wada kala dhex geli jirtay oo tii u dambaysay sheekh waxaan maleynayaa sheekh Khaliil baa wuxuu helay wasiirnimada beri wuxuu ahaa guddid inay soo kala dhex gashay sida sheekh Maxamed Aadan iyo ayaa filaya imakana 4 bilood baanu is haysanay inay soo kala dhex gashaan ayaan jecelahay arrintuna imaka arrintu way ka duwan tahay berigii hore waxaan ahayn dowlad yar oo goonistaag oo meel iska taagan arrimaheenii iyo madaqadeenii waa lagu hirdamayaa dowlada ayaana soo dhex galay dowladaha ayna soo dhexeen mar kasta waxa leedahay danteedii qolba qol ay gacanta qasanaysaa taas waa ta keentay inaan 4 bilood heshiin weyno de waxaan jecelahay inaan na soo kala dhex gashaan si doorashaynu ugu dhacdo wanaagsani oo dalku hore u socdo doorashooyinkeenu aad bay u daaheen aad iyo aad bay u daaheen waxaana jecelnahay inay doorashada waqtigii noo dhacdo annagu waxaan soo saarnay heshiis baanu sameynay labada xisbi heshiiskaasi maaha micnaheedu waxa dhigaya doorashada laba xisbi waxaanu ku heshiinay inay doorashada waqtigeedu dhacdo oo ay qabato guddi cusub oo 7 hore ahayn guddi cusub oo loo magacaabo oo tii xeerka ilaalinaya 7 ah hadhowtana 9 laga dhigo laano ilaa 2009 waxaan doonaynaa mucaaradka markaan ahayn in la kordhiyo guddida la kordhiyo tiina waanu helay marka arrimihii la isku hayay badankooda waanu xalinay marka waxaanu jecelnahay idinkuna inta hadhay inaydun na soo dhex gashaan doorashadana sii waqtigeen nagu dhici lahayd oo aynu ka fiirsan doono doorashadu dhacda maahay waa doorasho dad wanaagsan ka soo baxaan oo iimaan leh oo ilaahay garanayo damiir leh si uu soo bixleena waan ka wada tashanaynaa waxa hubaana maanta nabadda aynu haysano caalam islaam inay ku yar tahay taas baad moodaa inay dadkeen ay aan ilaahay u macaaneyn waxaan leenahay inaan nabaddeen ilaashano wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheeda ku sameyn doona nabad la'aan waxba lama socon karaya amniga ilaahay subxaana wa tacaala amni awal weeyi amni wa iimaan marka waxaan jecelahay inay hawsha lagu eegay inay xilka weyna wada saaran yihiin inaan xilka wada qabanaan jecelahay